inay qiso ugu janjarto. Haa, waxaa ii sameeyey abwaan Xamiid Karsaay ereyada siga iskale laxankana saadaa miskaay qisadana siga ku socotaa kulley si wanaagsan xaggiisaa laga weydiiyaa leedahay. Waa hal abuur da'yar ee Xamiid, wuxuuna ka mid yahay baaxda warbaahinta. Inkastoo hadda uu Soomaaliya uu joogin, balse heesaan aan idiin ciyaareynaa naftan daruufaysan.
خفيفتي حنونك دعلدا مانكيو قلبي دا دبا كشبا نفتو قوة يدير كشرك ايجي كدمي خفيفتي حنونك دعلدا مانكيو قلبي دا ظروفتي قلبي هي نفتن ظروفي سن دبكي يدال كل درسين سيون أكثر وحسمي وقت هو كل شيء حمد كرساي هذه قصتنا وحقي سن واتعي